waxa galabta xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay shirka kor u qaadista ka qaybgalka iyo ka faa'iideysiga kaalinta iyo doorka haweenka ee xisbiga barwaaqo taasoo halku dhig looga dhigay ka qayb qaadashada iyo ka faa'iideysiga haweenka waxaa lagu gaadhayaa barwaaqo dhinac walba leh kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar madaxweyne ku xigeenka deegaanka mudane Ibrahim Cusmaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee haweenka madaxweynaha oo kulankan furay ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in si xadaraw ay ku dheehan tahay haweenka looga qayb geliyo arrimaha siyaasadda sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in haweenku ay yihiin udub dhexaadka bulshada ayaa tibaaxay in kor loo qaaday saamiga haweenka 130 xildhibaanada xisbiga loo soo xushay doorashooyinka soo socota waxyaalaha ugu weyn ee hadda intii isbeddel kadib shacabka ay ka hadlayeen inaan abaaran rabaa arrinta ugu muhiimsan ee ah ka qaybgalka haweenka dhanka siyaasaddu way hooseysay runtii taasina mid u qalanta waxa aanu sheegaynay ahaa in xukuumadda ay diyaar u tahay isbeddel dhaba inay keento isbeddel xadaarad leh isbeddel haweenka ka qaybgalayaan runtii uma qalanto in kaalinta hadda ay leeyihiin haweenku turufihii markii dowladda la dhisay iyo deegaanka burburkii ku yimid ayaa keenay laakiin falsafad ahaan in haweenku 150 iyo ka badan ay yihiin maadaama aan ognahay inay kaalintan hadda haystaan ka weyn qaataan waa naga go'an tahay kulli hadda sidaad maqasheen 130 xildhibaanada la xulayo heer federaal iyo heer kelelba in haween noqdaan ayaa la go'aamiyey waxaan isleeyahay waa bilow fiican haween aqoon leh oo ragala tartami kara ama kaba fiican in la helo waa arrinta ugu muhiimsan kaabiliyeyga dambe marka la dhisayana dabcan sida hadda ay tahay ma ahaan karto ugu yaraan 120 iyo wax ka badan in haweenka noqdaan waa lagu qasban yahay marka halkaan ay sixitaankii laga bilaabo marka la dhisayo kaabiniyaha gabdhihii wax barti soo galaan dowladdii qayb ka noqdaan meelihii kalena sidaa lagu qaybiyo ayaa laga shaqayn doonaa maadaama hadda sidii markii hore ay lagu bilaabay qabaailkii iyo odayaashii iyo wixii iyo nidaam uu ka yar duwan hadda jiro nidaamkaasi inuu keeno in arrintaas dhacdo waan ka shaqayn doonaa waxaa kale oo aan ka shaqayn doonaa ka qaybgalka haweenka ee dhaqaalaha in iyaguna ay u sinaadaan oo inta badan bulshada Soomaalidu waxay udubdhaxaad u ahda haweenka hayaba qoysaska marka ay haweenku waxay ahayaan hadday tahay shaqo abuurka barnaamijyada lacagta lagu bixinayo hadday tahay qadaraasyada hadday tahay haddii haweenka ay geli lahayd waxaan aan u aaminsanahay inay faa'iido ka ballaaran ta iminka jirta bulshadu ay ka heli lahayd marka waxaan idinku boorinayaa inaad idinkuna kaalintiina qaadataan xisbigana wixii talooyin aad u soo jeedinaysaan fagaarahan uga faa'iidaysataan talooyinkiina oo la ururiyey soo ururiyey natiijadeeda inaad naga arki doontaan ayaan rajaynayaa intii uu kulankan socday wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Marwahibe Axmed ayaa soo bandhigtay doorka ugu habboon ee haweenka looga qaybgelin karayo arrimaha siyaasadda ka faa'iideysiga marka la eego labada jinsi ragga iyo dumarka dumarku aad iyo aad bay u liitaan taas in laga baxo dalkeennu si uu horumar u gaadho ama barwaaqada aan hiigsanayno si aan u gaadhno waxaa loo baahan yahay bulshada oo dhan inay isqabsato oo ay hal gacana ay isqabsadaan ay gaadhaan hase ahaatee bulshada marka la eego qaybta u badan ama 10% plus ayaan dhihi karaa ayaa ka maqnaa qaybta dhaqaalaha marka la eego sidaasi lamida arrimaha siyaasadda arrimaha bulshada iyo waxii lamidaba taas si looga baxo xisbiga barwaaqo qorshayaal badan ayuu diyaariyey taas ayay ka mid tahay in laga doodo oo qorshe ama jiha cad laga soo saaro arrimahan dhibaatooyinka ka jira ayaa keentay in halku dhig looga dhigo ka qaybgalka iyo ka faa'iideysiga haweenka waxaan ku gaarinaa barwaaqo ama waxaan ku gaarinaa barwaaqo dhinac kastaba leh